runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan galabta halkan idinkugu nimaado. Waxaan mahad oo dhan iskale Allah subxaanahu wa tacaala, marka xigtana waxaan mahad oo dhan iskale in Allaale iyo inta suurtagelisay inaan galabta halkan isugu nimaado dhammaanteen. Intaa kadib waxaan rabaa inaan idinku bogaadiyo, idinkaga mahad celiyo, idinkuna ammaano halgankii aad la gasheen nimanka argagixisada oo arxan laawayaasha ah. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan runtii idinkaga mahad celinayaa inaad garateen xadgudubka iyo dhibaatooyinka ay nimanka argagixisada ku hayaan dadka Soomaaliyeed, dhibaatada ay deegaanka ku hayaan, dhibaatada ay noloshii bini'aadniga ay ku hayaan oo ay ku samaynayaan. Runtii waxa ay bulshooyinka Soomaaliyeed iyo deegaanada Soomaaliyeed ee kala duunay ay ku samaynayeen nimanka qawaarijtaahu wax loo dulqaadan karo ama wax la fiirsan karo ma aanay ahayn. Waa ku ammaanan tihiin, waana idinkaga mahad celinayaa runtii inaad marka garataan oo tiraahiin hooyooyinka iyo aabayaasha iyo wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed waxa ay samaynayaan dadka ujeeddada ay leeyihiin aan la gara karin inay ku sii dul noolaadaan oo ay sii sameeyaan ma awoodi karno inay u istaagtaan. Dabcan qofka bini'aadniga ah waxa uu bixiyo waxa ugu qaalisan waa naftiisa iyo dhiiggiisa. Dadka Soomaaliyeed iyo deegaanada aan ku sugannahay inaad go'aansataan inaad ku bixisaan naftiina, inaad ku bixisaan dhiiggiina, runtii waxaan isleeyahay waa hibo gaara, waa garasho runtii gaara oo dadkoo dhan aysan wada fahmi karin. Taa inaad fahantaan waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka inaan usoo gudbo nimankaas arxanlaawayaasha ah. Dabcan cidna idiin ma sheegayso dhibaatooyinka ay geysanayaan. Waxa ay samaynayaan arkayseen, waxay banaysteen dhiiggii dadka, waxay banaysteen dheeftii dadka, waxay banaysteen wax kasta ee qof bini'aadniya diinta u doonaha haysto ka xaaraansan ayaa u bannaanay sameeyeen. Xitaa bini'aadnigii inya dhaafeen oo xoolihii dhaafeen oo wax walba dhaafeen waxay marayaan dhirti bini'aadnigu hersalahay xataa inay gubaanay marayaan aba ay gooyaan. Taas waxay ku tusaysaa arxan darada iyo naxariis darada iyo jahliga ay qabaan ayay ku tusinaysaa taas. In Allaale iyo intii nooga dhimatay oo shuhaadada aheeday waxaan leenahay Allah subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. In Allaale iyo inta nooga dhaawacantana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Taa markaan ka soo gudbo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muddo dheer runtii wuxuu kula jiray nimanka argagixisada halgan. Sanadihii ugu dambeeyay runtii waa la naafeeyay, burburin badan ayaa lagu waday, awooddii ay shala lahaayeen maanta ma leh, shalana awood ma lahayn. Waa dad afduuban, dad afduuban oo qiyaar koorba aan ku imaan difaacyada ay ku jiraan u fiirso maalin walba qol ay soo dhiibta sooma. Dabcan qaybo idan ka mid ah baraha bulshada way fiiriyaan, meediyaha way la socdaan. Hal qof oo iska soo dhiibay oo dhahaya qiyaarkaygan kula jiray, rabitaankaygan kula biiray, rabitaankaygan kula jiray, weli ma aragteen? Qof walba wuxuu leeyahay waa lay qasbay iyo waa lay siray. Ayagu xataa way ogyihiin wax fiican inaysan ku jirine. Qolo kala gadaal ka fadhiso mindhaa wixii ay rabeen ayuu samay leeyihiin. Qof afduuban oo aan goobta uu ka dagaalamayo, sababta uu uga dagaalamayo, iyo cidda uu u dagaalamayo aan gara karin, dadkeennii inuu dhibaateeyo, hantideennii inay u noqoto logistic ay ayagu isticmaalaan, taa looma dulqaadan karo, suurtagalna maaha. Waxaan rabaa marka inaan ku soo gabagabeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Dee dowladda xildhibaanadii ka socday, wasiiradii ka socday, saraakiisha ka socota ayaa hore idinla joogeen, annagana ayagan iyo adinkan idiin nimiday. Waxaan rabaa marka kaalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku lahaa la dagaalanka iyo dabargooynta nimanka argagixisada ah waa qaada doonyaa idinka Ilaahay. Waqtiyo koobanna waa arki doontaan Ilaahay idinkiis. Halkan intaad halganka adinka uga jirteen, ciidanku gobollo aan idinka fogeyn iyo deegaano aan idinka fogeyn ayuu halganka uga jiray. Waxaad la socotaan gobolka Hiiraan hadda muddooyinka ugu dambeeyay amba isbuucyada ugu dambeeyay howlgalladii ka socday ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay hormuudka u ahaayeen dadka deegaankuna ay kaalmeynayeen iyo maamulka state-ka iyo kan gobolkuba, qasaarihii iyo dhibaatooyinkii kula dhacay ayaad ogtihiin. Waxay ku waayeen runtii maleeshiyaad aan tiro lagu soo koobi karin. Inta ka soo hartana waxay noqdeen in firxada oo meel ay ka raadiyaan ayna uqoonin. Saa dad afduubanay ahaayeen. Kuwa qaarkooda waxay ku leeyihiin nio inaan jabno fursadayba noo aheed oo meel aan ka baxnaan helna. Marka horta culaystanba namama haynaayaba. Inta hore oo difaacyada hore ku jirta inaan jebinno ayaa horta jiritaanka horuba ku xiran yahay. Halkaa hadday ka jabaan xataa inta qasbaneeday jaanisay u tahay ay ku fakadaan oo deegaanada ay ka yimideen ayuu aadaan ama meelo kale ay ugu cararaan. Waa marka dad aragti guracan oo cidda keentay iyo meesha laga soo minguuriyey aanay garanayn fulinaya.
la soo lumiyay la siray uma dul qaada karno marka dadka Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed waxaad aragtay inay ku sameeyaan wax walba ay ku sameeyeen ceelashii ka qarxiyeen hantidoodii qaateen wax runtii dadka soo qof islaam ah uusan sheegi karin oo ay maraayaan heer xitaa dadkii bini aadmiga ah in loo tago la leeyahay cunugaaga keen xagee loo wadaa cunuga inta uu socdaa muxuu yahay sekamiya ya qof nool oo la leeyahay isii oo maxaan kugu siiya intaad u wadaa maxallin dugsi ma tahay oo ma isoo quraan baray xageed geyne ma jirto waa meesha ugu dambeysay ee dad bini aadmiyuhu ay muxuu ahay ii sheegay ka dhiidhi lahaayeen waxyaabaha ay samaynayaan marka waa ku mahadsantay inaad ka dhiidhitaan in harsan inay jirto maba u malaynayo laakiin inta harsan oo hadda galabta aan halkan nagula sugnayna waxaan rajaynayaa inay gartaan waxa intaan iyo inta kale aan soo arkayna ay garteen kuna soo biiri doonaan halganka iyo jihaadka lagula jiro nimankaas argagixisada aad iyo aad u mahadsan tihiin aad iyo aadan idinkaga mahadcelinayaa garashada iyo runtii sida aad u fahanteen in aad dadkiina aad ka dulqaadaan cariiriga iyo dhibaatooyinka nimankaas argagixisada oo iimaan laawayaasha ay ku hayaan aad baa u mahadsan tihiin.